السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وادة دمانا خيارتك وحنا تشيري كيان صومالي نتوي قلاص ومحي نوسي دي كوريس كيان لما قابا حي هدو الله يدمو محي بايثن بروغرامي لانجوج ايا ينو سودي ان هدو الله يدمو فيديو غارو حان كوباراناي فور لوب ايا نوار بحين يارو دمي استران كاقادان اي سودة وشاقي وحاينا دعنا وامد كوغو عانسان مركا وحالا صدا باي ادي كم حالا غارب وحالا غارب ان اللبادة سيبا حتكو سودا بي كريس dilu gamaga aga for loop ku soo celceli 10 jeer ya dilu gudada weel loop adeegsanaya labada been aad isticmaali kareed laakiin koobadana waa caansan la adeegsada waa for loop ka ayagu caansan wadi arkay for balka ku qoran bal mar kale ama wax kale ayna soo daabaano tusaale kale waxay rabnaa in magacaygaas tusaale waxa faariib loo yaqaan name bachelor waxay ugu jiray value loo yaqaan magacayga cabdaasiisa hadduu la yidno faariib balka loo yaqaan name wuxuu yahay magacayga oo cabdaasiisa tani waxaan rabaa hadduu la yidno ina soo celceliyo magacayga 10 jeer halkan oo dhalaa printing name aan 10 jeer soo celin lahaa for loop aanu adeegsanayo soo celin karaya sax sooma marka aan for loop adeegsado halka ugu horeysa ma iman doona talayn hoos u dego halkaas aan sameysan doona variable loo yaqaan ee aanu yeelan doona keyword erayga for tetana variable loo yaqaan ega soo kala sameysan ama variable loo yaqaan i kulba ka tirada waa la mid ah variable ka loo yaqaan i markaan sameeyo xanuunaya in range waxaan qoraya erayga loo yaqaan range dadnu waxa xadiday imsa jeer baan rabay in la soo celiyo imsa jeer baan rabay wax la soo celiyo tusaale kale waxaan rabay in la soo celiyo 20 jeer halkaas uu ku qoraya maxay 20 waxaan ku qoraya 20 deetana calaamada ha ilobi calaamada ha ilobi imaku aad arksa ereyga loo yaqaan name khalad iyo khalad kay sheeg waxa leenahay name kani inta soo raad iyo hoos imaadaan maadaama for loop ta hoos imaadaan when space ay when ay hoos raacaan oo taaban qad taab ama for space ma ku laba sadde afar islaamka printigana weena asagana leftigiisana tobin afar space aan baxan asagana kow laba saddex afar marka xoyo labadan command ba ama labada line ba waxay hoos imaadaan for loop macnaheedu waxay tahay ugu hore in magacayna waxa la soo daabici doona 20 jeer bal aan eegno hadaan dhahno run code okay terminalka weena soo furmo oo diyaar bal aan dusha qabano aan tirin hadu la idma itayna dusha geyno bayna ya insha Allah waatirino ko laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban covid labiid saddex iyo afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban toddoba iyo toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaatan jeer baa la soo daabaa marka saasad for range ki ama waxa jira for loop ki adeegsan kareysa imaka u fiirso fa value ga seen ku helnay value ga waxaan ku helnay inaga variable ku shubanay laakin bay input ma ku heli kareyna haa aan ku heli kareyna waxaan sameyn doonaa hadoo la idmo inta iska masaxnaan intanba inaynu dusha aynu qabanno for loopka dushiisa hadii uu qad oo ka meel ku qor hadii value gaaga lagu helayo u fiirso waa qaacida muhiima hadii value gaaga lagu helayo bay input waa in halka hore lagu soo xadida oo for loopku waa in gudeeda aan la iman halkaas aan variable ka ku sameysan loo yaqaan name tatan waxaan samaysanaa faari ee function ka uu yaraana input tatan waxa leena qofkii inta uu had gelisa your name magacaagi geli marka qof magaciisu soo galiyo waxa loo keen doona faari waxa loo yaqaan name halkan yaale nimse jeer baa la soo celin doona 20 jeer aynu eegno okay arran ka dhahan ugu hore magacayna ayaa la wadiin doona okay waxa inta your name magacaaga geli magacayna tusaale kale waxaan dhahnaa xoyo waa codti asiis nimse jeer baa la soo celin doona 20 jeer diyaar ku laba saddex afar shan lix toddoba sideed sagaal toban koobiyo toban labiyo toban saddex iyo toban afar iyo toban shan iyo toban lix iyo toban toban sideed iyo toban sagaal iyo toban labaad adiga insha Allah waxaan ka rabaa hadoo la idmo inaad magacaaga adoo bay umbud ku helaya inaad soo celcelisid adoo adeegsanaya magacaaga laba shardi weyn ugu horeyn oo taxad soo celcelisaa magacaaga adoo adeegsanaya for loop magacaagana bay input baad ku hesh u fiirso magacaaga maxaad ku heshay bay input intaan ku kulmi doona fiidiyogana soo socda waxaan ku kala tagi doonaa salaanta salaamku assalaamu calaykum wa raxmatullaahi